xildhibaan Usmaan Caate oo ka mid ah magnaanshaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta mar uu la hadlayay saxaafadda waxa uu dhaliilay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo in isan Koonfur Galbeed aysan ahayn mid sidii looga talagalay ay u socoto dawladdeedii dhinaca kale xildhibaanka asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay qabashadii Muqtar Rowow ay ahayd mid cadaalad darro ah isla markaana looga fadhiyo in Koonfur Galbeed Soomaaliya baarlamaanka iyo guud ahaanba shacabkiisa looga baahan yahay inay u istaagaan sidii loo sii deyn lahaa Sheekh Muqtar Rowow Cali Abu Mansuur waxaana uu sheegay inuu yahay muwaadin kasoo jeeda Koonfur Galbeed isla markaana uu yahay muwaadin qabashada la qabtay dowladda federaalka ay qabatayna ay tahay mid cadaalad darro ah fasaaku meel gaar ah marka meel raayil aanu Soomaaliya ka jirni saas dartii marka meel raayil dadkii shirka ku nahay oo xildhibaanada weelinka baagay maadaama furunkiisu hadhowey waqtigii mudahilaadkii oo xildhibaanada baarlamaanka uu hadhowey xukuumaddii hadda marka meel raayil isbeddelkiidii inii liis wareysado marka meel raayil may horumar ay jiraa may gaab ay jiraa marka meel raayil may dhibaato may dheefa jiraa sin liis sare inii haadiraan marka meel raayil waan uu iskuursan baarlamaankii furunyi marka meel raayil af ku hoob la furun inii isku yino sawaran jiraan asir horta intaas ka codsada fiirtan oo xildhibaanada meel raay horta xaqiiqdi runta markii nishaan adduulay warsatay markii muwaadin musharaxay hirinay markii meen ku hadal waaytan xaqiiqo way lankaas muwaadin way lan markii meel raay aan daladay dalkun meel ka saw ku daladay meel ka saw ku daladay la guradaa wahay lan afkaar haddii burburka intii galay Soomaali markii meel lan walba markii meel dhabaato lan han burburna mala afkaar badan la hamari fikir baldan badan la gaadi intaas muddan lan kicilahay ilankii waayna sagal leey ku waayay markaas saas dartii wali ognaa horno ku hadalnay markii meel raay Muqtar Rowow warsad u hayto an wali gaba lan furun waa jiraa magaba Muqtar kale meherin shabeelad hoos baay bakool beherin yiin lan leey ka hirin yiin xaqiiqadii aan la karaa koray markii meel raay oo ka saami koray siyaasiinta oo hubujeedu Koonfur Galbeed guud ahaan markii meel dheer la ku bilaabo meelaha dirowto dhatiyo wali umbalayse inii marka meel raay siin target sido nilis idigsado dhatiyo dhinaca kale mudanaha ayaa gabagabadii waxa uu baaq u diray dowlad goboleedyada dariskeena sida oo kala dardaaramay in ay ka foojignaadaan dowladda federaalka Soomaaliya aysan loo keenin cid aysan waxba ka ogeyn sida ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliyana aysan marnaba raali ku noqon maamulka goboleedyada dariskuna saaxiibadaanu eed uun jeelna marka meel raay madaxdi iyo marka meel raay dadka roogu si in shaad duranaadaan eed uun jeelna oo dariskaanu ah ee aan ilmada hortiga doorashada galni markii lagu raabo Puntland oo muddo sanado badan ay jirtay idad mooshin isku fishaanay sidii Hirshabeelle galmudug oo kal markii lagu raabo laakiin wal korrisiin ku sheenay mise markii may rahay isaga wax banaanayn sidii siinka kooyan oo markaas isaga markii may rahay agabada isaga ka ragaasan ma aysan lama jabaarin lagu kulumay ay thinking madaxda disin roogtii meel wal siin roogsiin isla og wali lana kulayta jublan han ku reeytay malay dala kalena diin kalena dada kalena Soomaali iskaana marka meel raay walaali anaa eedan jiilna madaxweynishi wali lana xildhibaanada oo marka meel raay giirkan u hay tii uu nee diidaysiin ka diinay ani horta goos ay horta goostay in goostay oo marka meel hortiina nee diidi danowgii ay tiikin eedun ku fikiray intii si lamada ku dambayto ku fikireen xildhibaan Usmaan Caate ayaa waxa uu yahay gudoomiyaha guddiga maaliyadda iyo qorsheynta iyo tirakoobka sidoo kalena waxa uu yahay xubin ka tirsan guddiga joogtada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu lix bilood jirsaday hase ahaatee aanan jirin wax tallaabo uu qaaday Xasan Cali Daawud Xasan Shaalare Star TV magaalada Baydhabo.